korkiina ha ahaato intay daawanaysa iyo intay daawan doonta halkan waa Nafiisa oo rabta inay la socodsiiso waxyaabaha aad marsan kartaan maalin kasta iyo habeen kasta idinka oon tegin aan lacag badan ku isbandhigaraynin oo alaabtaasina ay gurigiina taalo alaabtaas aroortiin ood marsan kartaa haddaad 5 minutes haddaad hayso 5 minutes baad ku marsan kartaa aroortii ood isu dayn kartaa habeenkiina 30 minutes haddaad haysato ama 10 minutes ama 20 minutes baad u dayn kartaa ka bacdina waad ka meeli kartaa alaabtaas waxa weeye waa alaab gurigeena taala markastana aynu haysano naqaanana sida aynu isugu qasano alaabta waxaad u cabbi kartaa qayb ka mid ah aroortii iyo habeenkiina waad cabbi kartaa adoo ku darsanaya caano ama liin ama biyo alaabta haddaan inii bilaabo waxa weeye ukunta oo haddii skinkaaga uu daray yahay aad skinkaaga darayga ah aad u isticmaalayso inta yelowga ah hadduu oil yahayna inta cad aad isticmaalayso haddii aad jeceshahayna way ku wanaagsan tahay oo way u wanaagsan tahay skinkaaga in aad marsato isku qasto iyadoo aanad waxbaba kala saarin choice-kaasaan leenahay choice-ka kale waa huruuddu way nadiifisaa kuma cadaynayso laakiin way ka wanaagsan tahay saamuunta keliya haddaad huruudda aad ku qasto biyo iyo saliid yar oo saliidda saliid baad ku qasi kartaa haddaad rabto saliid allaale saliidda gurigaaga taalaad ku qasi kartaa uma baahna inaad saliid kala raadiso laakiin huruudda waxay leedahay dhibaatadeeda waxa weeye cidyahaagu hadday cad yihiin dadka qaar bay ku dhigtaa waxaad u isticmaali karaysaa gloves baad soo gadan karaysaa gloves waxaad ka soo gadan kartaa farmasiyada gloves baad soo gadan kartaa laakiin gloveska cad wuu ku wanaagsan yahay oo gloveska cad cuntada xitaa waad ku karsan kartaa markaad cuntada karinayso marka maanta waxaan ku tusayaa waxaad ku qasi kartaa biyo iyo in yar oo liintu markaa waxay kaa caawinaysaa haddii wejigaagu finan leeyahay ama madmadowga ku badan yahay liintana way ku yaro caawinaysaa finankaas iyo waxyaabihii jeermiska jidhka wejigaaga casaanka yara ku yaala waxaa laga yaabaa in ay ka hortagto hadduu fin ka soo baxaya oo ay clean ka dhigto aanad u baahan dawooyin inaad soo gadatiyo inaad dhakhtar la kulanto oo tusto finankaaga inaad intaa keliyaad ku qasi kartaa oo dhibic keliya oo dhibicdaa liinta kan yar baad soo gadan kartaa aad ku haysan kartaa ood ku wareejin kartaa isagaa kuu samaynaya iminka waxaan isku qasaynaa ukuntii alaabtii waan isku qasaynaa shantii waxa weeye ukun iyo huruud iyo saliid iyo biyo iyo liin shantaa wax baad aroor iyo habeen baad isku waxayn kartaa umana baahnid inaad lacag badan ku bixiso meel kale tagto ood lacag ku bixiso adaa samaysan karaa maaskigaaga adaa samaysan karaa wixii cleans ah ee jidhkaaga ku clean garaysanayso intaasaana kaana caafimaad badan kana wanaagsan iminka waxaan rabaa inaan ina tuso sidaan ugu darsan lahay dadka qaar caanay ku qasaan oo kuma qasaan biyaha oo caanay ku qasaan laakiin biyaha ka wanaagsan haddaba iminka waxaan bilaabaynaa ukuntii baan jebinaynaa inta cad baan ka saaraynaa iminka waa ukuntii oon intii caddayd ka saarayno sababtoo aniga skinkaygu waa daray marka waxaan rabaa inaan inta cad ka saaro oon yelowga keliya isticmaalo inta yelowga ah baan halkaa ku ritay inta yelowga haddaba maxaan samaynayaa haddana yelowgu wuxuu leeyahay xuub wakaas sida kubadda wareegaya xuubkaas waa xuub ura
oo markaad jidhkaaga mariso aad urka dareemayso haddaanad rabin urkaa xubka hoosaad ka saaraysaa gaar ahaan baad uga saaraysaa adoo uga saaraya in aad kor u qaaddo ood markaa meel ka dalooliso si xubkaas uga soo baxo waxaad ka daloolinaysaa meelaha aan lahayn adayga saasaad uga shubanaysaa intii yalowga ahayd baad ka shubatay xubkiina waad iska reebaysaa xubkii wakaasa markaa saas uu yahay xubkii xubka uma baahnid waad iska tuuraysaa okay imika waxaan qasaynaa huruudda waxaan ku qasaynaa wax yar baan ku daraynaa huruudda wejiga keliyaan marinaynaa intaas ay nagu filan qaadada haafkeed weeyaan qaadada weyn saliidana waxaan ku daraynaa dhibic keliya hal dhibic baa inagu filan saliidana haddii aad doontidna waad iska daynaysaa laakiin qofkii skiinkiisa mar kastaba hadduu xitaa daray yahay anigu waan jecelahay inaan dadka darayga ooyashan leeyahay haddii ooy uu yahay wejigaagu at least wax yar ku darso qalaylka faraha badan la wejigaaga inay dilaacaysaa laga yaabaa laakiin dhibicdaasaan ku darsanay qaadadaa yar baan ku daray imika waa huruud waa ukuntii iyo huruuddii iyo saliiddii waxaan ku qasaynaa biyihii iyo liintii bay noo hadhay biyahana yar baan ku dhibcinaynaa ama umaba baahnin horta marka hore liintaan eegaynaa waa intaas ukuntu way qoynaysaa liintuna way qoynaysaa labadaas way qoynayaan marka waxaa laga yaabaa inaan biyaha u baahan hadday huruuddaadu yar tahay ood wejiga keliya ugu tala gashay marka waan eegaynaa liintana waxaan ku darayaa ama 2 dhibcood liintiina kasoo ku darnay imika qaadadaynu ku walaaqaynaa saynu aragno waad isku qasaysaa biyuhu maynaan baahan waa saan sheegay biyaha marmar baad u baahanaysaa marna uma baahanaysid imika biyaha uma baahnin maadaama aan maas ka dhigayno saas isugu qasaysaa imika taas way noo qasantay way adag tahay mana jilcisana taas waxaad marsanaysaa marka intaad isku qastid aroortiina waad marsanaysaa 10 minute ama 5 minute baad u daynaysaa haddaad time maalin aroorta aanad shaqayno oo gelinka dambe shaqaynayso udda intaad quraacda karinayso ama 30 minute ha noqotee intaad quraacda samaynayso ama aad ishagaajinayso diyaarsanayso wejigaaga udda hameenkiina markaad shaqada ka soo baxdo ama hawshu kaa dhammaato marso waxaanad u daysaa sidii oo kale intaad hayso time baad u dayn kartaa ama 45 ha noqoto ama 1 hour ha noqoto haddaad rabto markuu kugu qalalo waad qoyn kartaa iyadii baad ku qoyn kartaa haddii wax ku hadheen iyadii baad ku qoyn kartaa maaska saasaad u samaysan kartaa jidhkoo dhanna waad wada marsan kartaa markaad maaska saa u samaysato waxaad wejiga marisay jidhkaagoo dhan baad marin kartaa intaan wejiga soo maydhaa gacmahana aad maydhaa ood markaa ku isticmaashaa gacantaada haddaad rabto haddii kalena kanood maydhay ood og tahay inuu kaa maydhan yahay oo si wanaagsan u maydhan yahay haddaanad rabin gacantaada inay yalow yeelato inaad ku marsanaysaa muraayaddaan soo qaadanayaa saan u arko in aan saan u marsanayo waxaan ka bilaabaa indhaha hoostooda sababtoo ah waxaan halkan skiinkan uu jilicsan yahay marka saas darteed waxaan halkan uga bilaabayaa halkaa jilicsan saanan intaan wejigayga warkama hayo inkastoon maydhay haddana waad ka yara baqaysaa inuu timahaagii soo gaadhaan marka hore wejigaan halkanaan hormariyaa waa inaanay biyana ku noqotaa sababteed sa ugu celceliso markay qalashaba waa lagu celiyaa imikana kor baan marinaynaa maadaama aan hareeraha ka marinayno isha hareeraheeda
dad baa waxay aanay marin halkan sababta way ka baqdaan inay dhibaato u keento, laakiin huruudda iyo salidda olivada wax dhibaato ah ku keeni maayaan. liinta maybe ina qof uu allergy ku yahay, laakiin huruudda iyo biyaha caadiga ah kolleyba aniga uu igu wanaagsan yahay. waxaan isku daynaysaa ilaa iyo 10 minute 15 minute waad ka maydhaysaa, ama 1 hour baad u daynaysaa ood ku qalajinaysaa. laakiin inta badan anigu 30 minute waan u dayn karaa oo waan u daayaa. waan jeclay inaan 30 minute u daayo, waxaan u daayaa 10 minute ama 15 minute. waxba kan laguma caddaado, ma aha wax lagu caddaado, laakiin waa wax nadiif ku samaynaysa oo ku qurxinaysa oo jirkaagii soo saaraysa runta ahaa. ma aha wax ku qurxinaya ama wejigaaga bedelaya oo kaa dhigaya caddaan. wejigan wuxuu ku qurux badan yahay, qof kasta sidii loo sameeyo ku qurux badan yahay. laakiin nadaafaddu, huruuddu waa nadaafad, waa adoo saamuun ku dhaqday, laakiin yalowgaa ay tahay way ku yaraa moor bay saamuunta ka wanaagsan tahay oo ay xoog ku kelin garaynaysaa. haddaad marsato maalin kasta, wejigaagu wuxuu noqonayaa weji dhalaalaya oo weji caafimaad qaba u eg. iminka wejigayga waan wada mariyey, maadaama aan wejigii wada mariyey waxaan u daynayaa ilaa iyo 10 minute ama 15 minute. markaan u daayo oo ay qalasho waan saari karaa iyadoo aan tii hore leeyahay. ciyaalka xaafadda qayliya ciyaaraya, raalli ahaada. iminka wejiga waan saarnay, waxaan u daynaynaa ilaa iyo 15 minute ama 5 minute ama 10 minute saad jeceshahay. 5 minute wixii ka badan inay kaasii qurxisa mahane kuma sii xumaynayso. markaas saasa samaynaynaa, intaasaan ku ekaysiinaynaa. iminka huruuddii markaad eegto waa dry, waad ku celin kartaa mar labaad, ood marin kartaa maskii mar labaad baad ku celin kartaa adoo qoynaya. labada siba way kuugu fulantahay. haddaad rabtid inaad maydhana way ku wanaagsan tahay inaad marka hore qoyso inta aad, haddii kale skinkaagu wuxuu noqonaya wuu dildilaacayaa facekaagu haddii aad iyadoo qalalan aad biyaha ku taabsiisid gacantaada. marka waxaa wanaagsan inaad marka hore intaanad maydhin aad qoyso si ay skinkii aanu u qarqarxin. aad qoyniinka ku celiso. marka waanu qoynaynaa mar kale. sorry, ogaashaan biyo ka dhigay. qoynayaa si ay iminka maadaama aan qooyo, markaan qooyo skinkaygii qalaylkii faraha badnaabaa ka ba'aya. marka wuu qoya wuu jilacayaa, sidii hore kusoo noqonayaa. markaan maydhayo markaa aada iyo aada buu iiga soo go-aysaa. marka kale waqti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad biyaha ku maydho. iminka laakiin markaan saas u qooyo baadkaan tegayaa. Take it out later.
soo noqonaynaa imika waan soo maydhaya waan soo noqonayaa assalaamu calaykum imika waan soo maydhay waana soo qalajiyey tuwaalkan kusoo qalajiyey markaan maydho tuwaalka kuma xoqo laakiin saasun baan ku dhahaa si aanu skinkii aanu dhibaato u keenin waxaana kusoo dhaqay saamuuntan oo jeel ah baan kusoo dhaqay dad magaceedu wataasa waa special cleansing gel jeelkaasaan kusoo dhaqay waana qalajiyey same company baan isticmaalayaa oo haddana maas inta yar oo baan marinayaa gacantaasaa ugu shubaya hal far oo aan farahayga ogahay inaan soo maydhay maadaama aan wejiga maydhayay gamcahayga waan soo maydhay marka kadaase waxaan u baahnahay malaha makeup uma baahni saas adoo dhalaalaya oon makeup marsan marka aan rabin inaad makeup marsato wejigaagii oo dhalaalaya kadaase halkaasuu inagaga egyahay maaskigii waxaan ku dhammaynay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maalin wanaagsan ama habeen wanaagsan waqtigaynii tahayba